marba marka ka dambeyso waxaa sii badanaya walaacay dadka ka qabaan caabuqa coronaviruska. Hase yeeshee, dadku waxay wadaan dadaal ka dhanaa xanuunkaasi sida ay ugu hortagi lahaayeen. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Wadajir oo ka mid ah 17 degme ee gobolkani Banaadir Maxamed Cumar Gure waxay ciidamada booliiska gaarsiiyeen qalab caafimaad oo ugu hortagi karaan caabuqa coronaviruska, waxaana ka gudoomay taliye ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Kaniifa. Sidoo kale waxaa ku sugnaa taliyaha caafimaadka ciidanka booliiska. ugu horeen waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Wadajir kana warbixiyay ujeedka iyo agabka caafimaad ee ciidanka gaarsiiyeen. Waxaan kale u mahadcelinaa sadiiq oo fududeeyay in yacni booliska aan soo gaarsiino qalabkan. Xaqiiqatan waxaa mataqaanaa adduunka maanta meel walba oo adduunka ka mid a waxaa waa mataqaanaa qaylaa ka yareyso, ha ahaato wadamada anaga dariskana leeha iyo wadamada kale ee caalamka. Waxaa jiro barnaamij la coronavirus oo adduunka dhan laga sheegay, kaasoo halis ku ah qof walbo bini aadan ah iyo waxaa mataqaanaa iyo waddan walbo oo maanta ay tahay yacni thredka ugu weyn oo dunida ka jira maanta ay tahay. Sidaas daraaddeed yacni waxaa go-aansanay anagoo taas ka duuleyno, maadaama ciidanka booliska Soomaaliyeed ay yihiin lafdhabarta bulshada, yacni loogana fadhiyo waxyaaba badan inay bulshada u qabtaan, in yacni maanta yacni wax soo saarkiinii ugu horreeyey aan booliska aan soo gaarsiino, taasoo ka dhigan waxaa waaye mataqaanaa in ayagana bulshada ay kasii wacyigeliyaan barnaamijkan. Yacni xarumaha dowladda iyo dadkii ammaanka iyo dadka yacni maarkino wax tari lahayna aysan ugu waxyeeloobin. Insha allah waxaa rajeynaynaa mataqaanaa in yacni productionkeena ama wax soo saarkeena intaan oo kasii bato in ka badanna yacni aan dib usoo gaarsiino insha allah. Waa mahadsan yihiin taliyaasha booliska dhammaan. Maadaama qalabkan caafimaad ee lasoo gaarsiiyey ciidanku ay tahay difaaca ama ka hortaga caabuqa coronaviruska, waxaan ugu talagalnay maadaama barnaamijkan la sheegay virus iyo waxyaaba cudurada la sheegay inay dadka difaac ka dhigtaan, ay ugu talagalaan in ay iskaga difaacaan waxyaabaha boorka iyo wasaqda iyo barnaamijka la sheegay, saabuunta ay faraha iskaga dhaqaan. Insha allah haduu ilaahay raali ka noqdo, waxaan rajaynaynaa dadka kolley muuqaalka ay noo jeedaan inay ku dayan doonaan insha allah wax badan in dadaalkaasi ayagana insha allah haduu ilaahay wax ay ka qaban doonaan. Ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Kaniifa ayaa kaga mahadceliyey sida ay booliiska usoo gaarsiiyeen qalabkani caafimaad. Marka kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalaheen maantana soo gaarsiiyey qalabkan caafimaadka ciidanka booliiska nagu tabaracay. Ay ka mid yihiin walaalkeen Maxamed Cumar iyo walaasheen Farxada Sheekh Maxamed oo ka socota macajka dhaqaalaha bulshada oo isagu soo sameeyey qalabkan ay ugu talagaleen booliiska ku tabaracaan. Marka waxaan rabaa inaan macajka iyo walaalaheenba inaan maaragtay isheeg aan u mahadceliyo dadaalka ay maaragtay ay garteen inay ciidanka booliiska oo bulshada u adeegaya inay caafimaadkiisa ku tabaracaan ay garteen. Waxaan rabaa inaan marka hore kaga mahadceliyo, ay idhaahdo maaragtay waa mahadsan tihiin, waxayna noo tahay farxad aada iyo aada maaragtay u qiimo weyn inay walaalahan gartaan inaan maaragtay maanta maadaama uu jiro cudur adduunka dhan laga sheegayo coronavirus, inay ciidanka booliiska ay ku tabaracaan ay garteen wax weyn bay noo tahay. Waxaan kala wareegnay qalabkan saabuuntan oo lagu talagalay inay ciidanku meelaha ay joogaan ka shaqeynayaan bulshada ugu adeegayaan gacanta iskaga dhaqaan, iyo kan oo lagu xiranayo maaragtay afka iyo sanka si aan maaragtay dadka neeftiisa isku soo gaarin. Waxay noo tahay muhiim bay noo tahay, waxay noo tahay farxad iyo sharaf bay noo tahay. Waana kaga mahadcelinaynaa walaalihii intaas noo soo gartay ciidanka booliiskana. Waxaan ugu baaqahayaa rabaa inaan gaarsiiyo inay maaragtay iyaguna sidoo kaleeto mahadcelinta dadka walaalahooda u keenay alaabtaas ay u mahadceliyaan, sida ay ugu keeneenna ay u isticmaalaan oo maaragtay saabuunta gacmaha iskaga dhaqaan meelahay dadka meelahay ka shaqeynhayaan, bahashaas ay u keeneen oo maradan afka lagu xiraanhayaan inay sidoo kaleeto iyagana ku xirtaan. Dadka kaleetana waxaa ugu baaqahayaa inay sidoo kaleeto maaragtay ku daydaan walaalaheenna
maanta sidaas gartay inay booliska maartay ku tabaracaan. Fadma Cabdi Qadir Xasan, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.